السلام عليكم دمانتين كوسو دوادا مركلة عشرة دي تحانها اها اي برشادة لوقة تشرمالكا اي ارتيدة بيجنرسكا اما بلاويسا برشادة لوقة تشرمالكا واحا آن كو براندونا في ديوغن مقعيادة لبيئي توانكا بلود اي اوكا كوبان يهي ساندكو اي لوقة تشرمالكا دير مونات جمعنا اما بلوغالكونا وحو نقونايا دي monate sida halka idinka muuqata der monat waa singular waana hal bil di monate waa plural waana bilo farabadan sida aan ku soo baranay casharadeeni hore singular waxa loo yaqaan wixii hal shay ka kooban plural-na waxa loo yaqaan wixii jamac ah ama ka kooban waxyaabo farabadan aynu ka bilowno bisha koowaad ee sanadka January waa bisha koowaad ee sanadka waxaad xasuusnaataa xarafka ugu horeeya ee ja wuxuu leeyahay dhawaaqa ya waxaana loogu dhawaaqayaa January bisha labaad ee sanadku waa February bisha saddexaad ee sanadkuna waa March bisha afraad ee sanadka waa April bisha shanaad ee sanadkuna waa May noh einmal aan ku celiyo May bisha lixaad ee sanadkuna waa June bisha toddobaad ee sanadkuna waa July bisha siddeedaad ee sanadkuna waa August bisha sagaalaad ee sanadkuna waa September bisha tobnaad ee sanadkuna waa October bisha xigta November bisha ugu dambaysana December an eegno tusaalahan yar ich habe im Oktober Geburtstag waxaan dhalasho leeyahay October adigana daawade goorma ayay dhalashadaada tahay adiga oo ku bilaabaya ich habe sida bisha iyo bisha Geburtstag barta commentiga igula wadaag kuna soo qor soo koobid halkan aan hal mar isugu soo koobno dhammaan January February March April May June July August September October November December sehr gut. Danke. Mahadsanid daawashadaada. Intaasi ayuu noogu yahay casharkeenu. Fadlan, haddii aad ka heshay casharka, la wadaag asxaabtaada jecel, ayaguna in ay bartaan luqadda Jarmalka. Haddii aad wax su'aal ah haysaan, waad igula wadaagi kartaan, halka commentiga waad igu soo qori kartaan. Si aad ula socotid casharro fara badan, fadlan subscribe garee.